iyadoo ay soo dhowdahay doorashada madaxweynaha Puntland ayna ka harsantahay muddo 3 bilood ah ayaa waxa garowe soo gaaray musharaxiin u tartamaysa xilka madaxweynaha Puntland toddobaadkan waxa magaalada garowe soo gaaray 3 musharax Faarax Cali Shire ayaa maanta magaalada garowe lagu soo dhaweeyay shacabka qaybiisa kala duwan ayaa ka qayb qaatay soo dhaweyntiisa isagoo safar dhulka ah ku yimid magaalada garowe musharax kasta ayaa sameystay hal ku dhig uu ku soo bandhigayo ololihiisa doorashada Faarax Cali Shire oo ka mid ah musharaxiinta oo garowe lagu soo dhaweeyay ayaa waxa uu halku dhagiisu yahay run iyo rajo markuu bartamaha magaalada soo gaaray ayuu musharax Faarax Cali Shire halkaasii ka jeediyay hadal kooban oo kula hadlayay dadweynihii soo dhaweeyay waxa uuna ka hadlay waxa ay ka fili doonaan hadii uu ku guuleysto xilka madaxweynaha Puntland ee 2019 dhammaan dadweynaha reer garowe ee sida diiran ii soo dhaweeyay odayaasha dhalinyarada ardada sportiska ciidamada qalabka sida ee difaaca iyo amniga sugaya dhammaan urrada haweenka kala duwan waxaan idin ku salaamayaa salaanta islaamka salaam aleykum waraxmatullaahi wa barakaatu salaan kadib waxaan idin ka mahadcelinayaa sida diiran xushmadda leh sharafta leh kalgacaylka leh ee aad ii soo dhaweyseen maanta magaaladayda igu soo dhaweyseen caasimadda Puntland igu soo dhaweyseen aad baa u mahadsantiin soo dhaweyntiina sharafta badan leh abaalkeeda waan gudu doonaa haddii rabbi idmo nidic baa la taagan yahay qoraxa saakana maxaa xalaa xalay baa la shaqaynayay waa la soo baxay intaad ogeydeen baa qoraxa taagnaa waxaan insha allah rajaynaynaa guul waxaan u soo baxdeen inaan guuleysano intii naano dhan banaanka ugu soo baxdeen waxaan rajaynaynaa guul waxaan rajaynaynaa wax fiican inaynu guuleysano wax wanaagsan samaynaan rajaynaynaa waxaa intaa dheer waxay ii soo dhaweyseen inaan noqdo maxay madaxweynaha dowladda Puntland 2019 insha allah waynu guuleysanaynaa waana qabanaynaa waxaanala ka filayo run iyo rajadaanu sugaynaa run baanu ku dhaqaynaa rajaanu dadka gelinaynaa himmadoodaan kor u qaadaynaa insha allah aad iyo aad baa u mahadsantihiin milic baa la taagan yahay Faarax Cali Shire ayaa ka mid ahaa xukuumadii hore ee Dr. Farole oo uu ka ahaa wasiirka maaliyadda Puntland waxaana dhaqaalayahanadu ay sheegaan inuu yahay nin si weyn u maamulay dhanka dhaqaalaha Jaamacadda Maxamuud Star TV Group